waxaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa si rasmi ah uga furmay wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland kaasi oo hore wareeggii koowaad ugu soo dhammaaday gobollada Awdal iyo Togdheera. Tartanka kubadda cagta ee galabta ka furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa ku tartami doona 8 gobol: xulka gobolka Sool, Saaxil, Xaysimo, gobolka Sanaag, Awdal, Hawd, Daadmareed iyo Gabiley. waxaana lagu furay ciyaarahaasi galabta labada xul ee ku kala ciyaarayay magacyada gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo. Tartankaasi ayaa waxaa aad u soo dhaweeyay bulshadii daawanaysay, waxaana bulshadu indhahoodu ay soo jiidanayeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo la dhigay rooga cagaaran, kaasoo ku yimi siyaasadda madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo ay taariikhda guunka ay u gashay in markii ugu horreysay ay xukuumaddiisu ku guulaysato inay dhallinyarada u dhigto garoomada kubadda cagta rooga cagaaran si ay ugu dhiiradaan inay sii wataan isboortiga amaba ciyaaraha ugana fogaadaan qaybaha kala duwan ee balwadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Silanyo oo si rasmi ah u furay islamarkaana lugtiisa midig ugu laaday kubadda cagta si ay u gasho garoonka, macnaheeduna uu ahaa inuu tartanku furan yahay, ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliland muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada u soo kacaysa dalka iyo dadkaba. waxaanu ku dhiirigeliyay dhallinyarada iyo cidda kale ee xiiseysa ciyaaraha inay sii wataan si ay uga fogaadaan balwadaha. farxad way bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan furitaanka ciyaaraha qaranka ee gobolka ay gobolladu isugu imanayaan. ilaah waxaan ka baryaya inuu nagu wada guuleeyo, ilaah waxaan ka baryaya inuu guuli nooga dhigo. aada iyo aada tiimo ka qayb galaya ciyaaryahanka oo dhanna aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa guul iyo gabanimo. aada iyo aada baa umahadsantihiin. wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu ka warramay maraaxilkii uu soo maray tartankaasi. maanta waxa weeyaan madaxweyne waa garoonkii maaragtay caasimadda, waa garoonkii caasimadda oo maantaad furtay oo kooxdii horeys ugu ciyaarayso. 8 gobol ee ka hadhay 2015 ayaa maanta 16 ku ciyaaraya. madaxweynuhu wax badan buu ka soo qabtay, dhallinyarada wax badan buu sameeyey. waa madaxweynihii maxay ahayd horumarka, waa madaxweynihii maaragtay dhallinyarada, hadday xukuumad tahay hadday meel kastaba uu ka qayb geliyey. agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaynu aragnaa wax weeye muuqaal ka duwan kii hore, waxaynu aragnaa qaab ka duwan sidii hore, waxaynu aragnaa garoonkii oo goglan, waxaynu aragnaa nidaamkii oo aad uga beddelan sidii hore. garoonkan maanta Hargeysa Stadium oo waxa weeye ahaa mashruuc ay fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bahda sportska ee ka timid gobollada kala duwan ee dalka waxaad leeyahay soo dhawaada marka uga hoysaa. mar labaad waxaan leeyahay shacbiga reerkiisa si fiican u soo dhaweeya martiday noo joogta, nabadgelyadooda, deganaanshiyahooga, iyo hawshood bay inagay mas-uuliyadoodina saaran tahay. waxaana markii uu madaxweynaha Soomaaliland si rasmi ah tartankaasi u furay ay ciyaartu u bilaabatay sidii loogu talagalay, waxaana ciyaartu ay ku bilaabatay jawi deggan oo labada kooxoodba ay la yimaadeen ciyaar ay soo dhaweeyeen dadkii daawanayay. markii ay ciyaartu muddo socotay ayaa waxaa 3 gool oo darandooriye la yimi xulka gobolka Saaxil, waxaana markiiba uu isbeddel ku yimi ciyaartaasi. labada kooxoodba waxa ay la yimaadeen ciyaar wanaag oo midba midka kagale iska caabinaya sidii uga guulaysan lahaan. hase yeeshee qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay 3-0 uu ku hogaaminayo xulka gobolka Saaxil, halka gobolka Xaysimo aanu la iman qaybtii hore ciyaarta wax gool ah. intaasi kadib waxaa si rasmi ah mar kale u bilaabmay qaybtii labaad ee ciyaarta. labada kooxoodba markii ay la soo tashadeen macallimiintooda ayaa waxa ay isbeddel ku sameeyeen ciyaaryahanadii ku jiray garoonka gudaheysa, kaasoo midka kaleba uu iska dhisayay meelaha uu kaliito. hase yeeshee mar kale ayaa xulka gobolka Saaxil waxa uu la yimin goolkiisii 4-aad. ugu dambeyntii ayaa ciyaartaasi waxa ay ku soo afmeeratay 4-0 ay guushu ku raacday xulka gobolka Saaxil, halka gobolka Xaysimana uu kala tagay gool la'aan. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaa kala qayb galay furitaanka tartankaasi marwada madaxweynaha Marwo Aamin War Sheekh Maxamed Jirdeen, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Mardoje, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo dhammaanba barasaabada iyo maayirada gobollada kala duwan ee ku tartamaya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. sidoo kale ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa si wanaagsan u sugaya amniga garoonka.
أحمد سكي دار حسن يا عبد الله علي سودي تلفزيون كقرن كسومالي لان جرون كوكبدا عقتي هرجس استاديوم